daawadayaal halkani waa hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland wana goob ka mid ah goobaha lagu talagalay inay bulshada ku nool gobolka Maroodi Jeex ay ka qaataan kaadhka codbixiyaasha ee doorashooyinka la filay inay ka qabsoomaan Soomaaliland. Hadaba guftigu hoggaaminayo kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaah Ismaaciil Saylici ayaa waxay kormeer ku soo mareen goobtani iyadoo goobta ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin kala matalayay asxaabta siyaasadda ee xisbiyada kulmiye wadani iyo u ciida iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda Komishanka Doorashooyinka Qaranka Soomaaliland. Waxaa sidoo kale goobta ku sugnaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland sareeyo guuto Cabdillaahi Fadal Iimaan, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Yasiin Maxamuud Xiris Faratoon, iyo sidoo kale hawlwadeenadii ugu shaqada ka waday goobtaasi. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Yasiin Maxamuud Xiir Faratoon iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland sareeyo guuto Cabdillaahi Fadal Iimaan iyo mas-uuliyiin kale matalaya saddexda xisbi qaran ee kulmiye ucid iyo wadani. Waxaana yidhaahdeen muwaadiniinta u sheegaya inaan fursadda la lumin, in fursadda lagu dadaalo in la qaato kaadhka oo birta ka maalin nin waliba qof waliba raayigiisa ku dhiibo. Dad guud ahaan dadweynaha ku nool caasimadda iyo gobolka Maroodi Jeex iyo dadweynaha gobolka Togdheerba wuxuu ahaa kaarka ka qaatay. Waxaan ku guwaabinaa inay kaararkooda soo doontaan oo goobihii ay markii hore iska diiwaangeliyeen iminkana ay u soo doontaan. Waxaan leenahay ummadda marka laga bilaabo xukuumadda xisbiyada iyo shacbiguba gacan ha siiyaan si hawsha wixii kaga soo aadeen ay ugu gutaan oo aan loo carqaladayn halala shaqeeya hadday ciidamada tahay hadday ciid walba tahay. Waxaan aad iyo aad u ammaanaynaa ciidanka qaranka qaybihiisa kala duwan. Ow, kaarkaagii maanta qaado oo yaanay kaadhar aanay inaga noqonin. Qofkii isdiiwaan gelin waayey ma shan sannadood bay ku qaadanaysaa ma toddoba sannadood bay ku qaadanaysaa in diiwaangelinta badhacdo kaadh u helo. Iyagu saasay kaar ku waayeen. Qofka maanta kaarkiisa waayaana. Sidoo kale goobtaasi ay ka socotay qaadashada kaarka codbixiyaasha ee gobolka Maroodi Jeex waxaa geestiisa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Soomaaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame. Waxaanu fariin u diray bulshada sidii ay u qaadan lahaayeen kaarka codbixiyaasha. Shacabweynaha Soomaaliland waxaan leenahay ee degan labadan gobol kaarkii qaata. Kaadhku waxyaabo badan buu idinka anfacayaa, mustaqbalkaagu anfacayaa, mustaqbalka dalkan uu anfacayaa. Doorashadaada inaad adigu ku yeelato sabab u noqoto inuu madaxweyne ku hagaa oo waddankan haga shanta sannadood soo socdaa iyo madaxweyne ku xigeen aad doorato ma dhow ha isxiil kaambiin. Dambayntii waxaa goobtaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland ahna kusimaha madaxweynaha Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaah Ismaaciil Saylici oo isagu daafuray qaadashada kaadhka codbixiyaasha ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaanu sheegay in cid kasta oo ay ku qabtaan ay khalkhal ku wado qaadashada kaadhka codbixiyaasha ay tallaabo ka qaadi doonaan. Waxaanu yidhi fariintaas oo ah in nin kasta oo muwaadin ah oo isdiiwaangeliyey waqtigii diiwaangelinta socotay inuu maanta kaarkiisa qaato, taasoo ah xuquuq aasaasi ah oo cid kastoo muumin qof kastoo muwaadini uu xaq u leeyahay. Anoo ugu baqaya dhammaan labada gobol shacabka jooga inay si hufan oo deggan kaarkooda u qaataan xilli iska saaraan. Haddaba iyadoo ay si rasmi uga bilaabatay gobollada Togdheer iyo Maroodi Jeex qaadashada kaadhka codbixiyaasha ayaa waxaa si habsamiyo u socota sidii ay bulshada Soomaaliland u qaadan lahaayeen kaadharkaasi gaar ahaan gobollada Maroodi Jeex iyo Togdheer. Khalid Yuusuf Xasan, Fantastic Television, Caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa.